بسم الله الرحمن الرحيم، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام عليكم يا أستاذ محمد إبراهيم أبوك، رمضان كريم. إن ما أنت وحن لهن جورنا على دوي أبيت ما وحن قال لنا تايو وحن قال لنا تايو جورنال دي أو مقدر رمضان مبارك. ما أنت رمضان كنا أكو بين أنت لحي طبعا كا إن شاء الله وحن قال لنا جورنال كاسي. إن نهضان كبلا من تايو جورنال دي وجورنال رمضان كهر لا يوا وهذا الشيء كسمهان واتوس رمضان كيو كشيء هنا يا رمضان كيو ka sheekeynaya ramadaanka ayuu ka sheekeynaya wuxuu ka hadlayaa ramadaanka ayuu ka hadlayaa way ramadaanku is the holiest month waa bisha ugu barakeysan ama bisha ugu wanaagsan holiest waa barakeysan ama ugu wanaagsan for muslims muslimiinta every year ee sanad kasta muslims muslimiintu around the world ee adduunka ku hareeraysan fast way soo monday year inta lagu jiro daylight hours saacadaha maalinta marka But like in what is it really about? Waa maxay runta? Yaani Ramadaankaas muxuu noo yahay? Maxaa laga hadlayaa muxuu sii yahay? Ramadaan is the 9th month, waa bisha sagaalaad. In the Muslim lunar calendar, waa bishii sagaalaad ee lunar calendar waxaa yiraahdaa jadwalka taariikhda ee bilaha lagu tixraaco. Waxaa yiraahdaa Ramadaan is the 9th month in Muslim lunar calendar, waa bisha xiliyada bisha ramadaanka waa bisha sagaalaad ee taariikhda bisha ciida soomaalida inta badan sida ay u tahay marka waxay u tahay bisha ciida ay u tahay marka in hadda waxaa marka ramadaan is the 9th month waa bisha sagaalaad inta muslims muslimiinta lagu jiro lander calendar hawa jadwalka ee dayaxa ereyga lander waa latin waxaa laga wadaa dayaxa waxaa la yiraahdaa jadwalkii dayaxa ama taariikhda ku tixraaca ciida ee dayaxa bisha ramadaanka ayaa yiraahdaa lander calendar ayaa yiraahdaa jadwalka taariikhda ee bilaha lagu tixraaco lanar kaligiisna waxaa la yiraahdaa dalax daya healthy adult muslims waxaa muslimiinta qaangaarka ah ee caafimaadka qaba taas waa inay soomaani ramadaanku waa inay soomaan from laga soo bilaabo down waa beriga macnaha waa sunrise waa marka xilliga quraxda ay soo baxayso down waa beriga until ila dusk maxaa la yiraahdaa marka dusk waxaa la yiraahdaa fiidka ama sunset ayaa la yiraahdaa xilliga quraxda dhexeeyso these include kwana ayaa waxay ka mid yihiin invalidating waa ku wajibiya from drinking cabidda waxyaabaha soonka jibiya laga helay cabid inaa cabto eating deliberately si ula kac inaad wax u cunto backbiting hunter slandering qadafka ama nabida leyn been abuurka kablatin galmoodka isku tagaan inaag isqaba xilliga la soomiya isugu ma tagi karaan ay vomiting intentionally hawa si kas ah inuu qofka u mantaqo immoral acts iyo camalada xunxun immoral acts maxaa la yiraahdaa falalka anshax darada ah immoral acts falalka anshax darada ah an angry iyo xanaaqa but laakiin these are kuwaan there are waxaa jira some people dadka qaar there are waxaa jira some people xalira there are waxaa jira some people qaar are not required aan loogu baahnayn whose are kuwaaso ah whose waxaa laga keenay who singularkeeda plural-ka waxay noqotay whose waa la jamcay whose are kuwaaso ah the ill person qofka xanuunsan the very old odiga qofka aadka duqu ah the travelers safar leeda lunatic dadka waalwaalan pregnant women haweenka uurka leh or ama those whose kuwaaso are given birth dhalay administration girls iyo gabdhaha caada qaba but laakiin they are wanted waa laga rabaa to make up for inay soo qaleeyaan mise days maalmihii soo dhaafay later in the year sanadka kadib markaa xilliga soon kadib inay soo qaleeyaan ayaa lagu baahan yahay other acts camalada kale ama dhaqamada kale of worship caabudada sajaa sida prayer caabudada in alla imaado waaye salaada in alla imaado prayer ina salaada kutada reading aqrin of the quran quraanka marka and dole out iyo sadaqa bixin also sidoo kale waxay yihiin encourage waa kuwa ku dhiirinaya during inta lagu jira the holy month bisha barakeysan the holy month xalirada bisha barakeysan it is also sidoo kale the month waa bisha data sida quraan quraanka was revealed filled la soo dejiyey completely si dhammaystiran lagu soo jidiyey at
بيت المنورة بيت المنورة اللي وصل دي ديور انت اللي وجو جرى the holy month بيشا بركيسان مسلمس مسلمين تا walk up وحي اسوا كعيان early arority to eat سيو عنان bread down meal محاوة سيو عنان انتو وابري معناها سحور تا call تاسو لو مقعاو سحور سحور لو مقعاو and they break وحينا فوريانا محي جوينيان their fast song كوضا انو the meal انتو river تاسو لغو تلماما ملغو تهراعو as if ترحاوة افر أنت أفر لغة حراعة مركا أي عنايان واي هاي it is a common وامد سكا عادي اما وامد قود او تاهي فمسكوس مساجد دا تخوص إن لغو مرتقلي large if تاري سحابة أفر بلاران especially غارة آن for the poor حاواي دادك سوالين تا and needy يدادك باهي دا night prayers cult night prayers محالي دا مركا night prayers محالي دا سلا دا هاوين كي لا تكتا night prayers محالها night prayers محالها salaad waxa la haweenka salaada la tugta la salaada haweenka la tugta waxa la yiraahdaa night prayers ayaa la yiraahdaa call taaso lo magacaabo taraawih taraawih lo magacaabo salaada waxa la tugta taraawihda 30 maalmood salaad kala jirto waan gaareyno also sidoo kale held in waxa lagu qabtaa masaajidada after afrika kadib marka aan isha prayer is salaad isha kadib different cultures dhaqamo badan oo kala duwan dhaqamo kala duwan have different traditions and you عادوين كلا دوان أما دقموين كلا دوان traditions different cultures دقموين كلا دوان have different traditions كواسو اللي هادان حا عادوين كلا دوان ديور انت لغو جرا رمضان رمضان كا ويدا ها دي it's especially food اي تاي عنت غارة they must rustle up wa any hey kariyan unto the amo any diyariyan unto diyarin rasala baha ba cook wa unto karin wa hadi kala duwin hadi san kala dumneen ba rasala ba ilay maanay cook ay sameeyay unto ay karinayaan or ama eating xunayn after in africa waxay ku cunayaan with extended family hawa amerika qaraabaan dadka way badiyeen isu imaanayaan dad badan kala duwan ay isticmaalayaan timirtaas dheetinka iyo waterka ay ku afar baraawdan waaya slam tenets slam tenets حالي هذا مركا عقيدة الإسلام كا سجى سدى continuously in spirit هوا ديق سينما دا وحيو مركا ديق سينما دا وحيو أمن يدقلين تا generosity هوا ديق سينما in spirit كواسو كون يدقلين إيسا أم كواسو هي وسمينا إيسا مركا وحيونيت أما كون يدقلين most of these كوان انتو دا بادان tradition is adoin kana maraqmada marka including hakamada sharing food wadaaga cuntada macna cuntada la isla cunay marka inviting guests sharing food cuntada la isla wadaaga sharing food cuntada la isla wadaaga inviting guests iyo azumida martida marka over in badan in ka badan marka aad u badan lagu azumayo for iftar africa when is ramadan waxaan galeena marka when is ramadan goorma ayaa ramadaan ku yahay when is ramadan xaliyada goorma ayuu ramadaan ku yahay since maadaama ramadaan ku is a part of the lunar calendar xaliyada marka jadwalka taariikhda ee islaamka marka loo eegayo ee bisha dayaxa ee taariikhda jadwalka bisha dayaxa marka loo eegayo is a date taariikhdeeda annually sanadkii changes on waa mid isku bedbedelaya mid bedelaya the Gregorian calendar xariiraha in hawa qariirada jadwalka xariirada marka xariirada qariirada jadwalka taariikhda adduunka lagu tixraaco Gregorian calendar xariirada mapka oo ku sawiran tahay taariikhooyinka ay leeyahay Gregorian calendar hawa xariirada qariirada jadwalka taariikhda adduunka lagu tixraaco ayaa la eegayaa marka isku bedelo mid isbedela muslims muslimiinta tend waa ku hee isha ku heenaya ma ku eegaya isha ku heen am eegit to wait for hadana sugaya the new month's moon ha bisha cusub the new month waxa lira the new month's moon dayaha bisha cusub marka ay sugaya marka to appear inay soo baxdo minay soo muuqato before kohor they announce intaysan ku dhawaaqin the first day of ramadan maana ku horeysa ee ramadaanka however sikastaate they can still will it to estimate ay qiyaasayaan the day maalinka and the day beforehand maalinta ka dambeysa maalinta ka horeysa the day beforehand hawa maalinta ka horeysa at maalinta ka horeysa other than hadii amarka other than how marka laga reebo ama
xariyada si kaloo ka duwan ugu duwan ama hadii kale marka laga reebo fasting during inta lagu jiro soonka ramadaan bisha ramadaanka ah muslims muslimiintu also sidoo kale risaad waxay akhrinayaan quraan quraanka prayer hadana ay tukanayaan marka and give waxayna bixinayaan sin to find how way sadaqa ayay isbixinayaan marka how long is ramadan ramadaanka imisa ayuu jiraya how long is ramadan how long is ramadan waa imisa ramadaankaasiga waa imisa ramadaanka 29 maalin miya 30 maalin miya 28 maalin miya ayaan ka hadlaynaa lander moses marka laga hadlayo marka bilaha dayaxa marka laga hadlayo lander moses waxa la bilaha dayaxa marka laga hadlayo last between 20 to 30 days last between waxay soconayaan marka waxay soconayaan last between xariirada marka last between 20 or 30 days and ay go soconayaan 29 ilaa iyo 30 maalmo last between ha socoshow marka last between ay go soconayaan 29 to 30 days 29 maalmo ama 30 maalmo marka depends on xadiida marka depends on taasoo ku xiran tahay ama taasoo ku xiran tahay when the new moon is sighted xadiida marka goorta dayaxa cusub la arki doono when goorti the new moon dayaxa cusub is sighted la arki doono marka if hadii the moon dayaxa is not seen aan la arkin ba and on the night hawinki of the 12th of 29th that day ee maalinkii 29th then kadib ramadaanku last four wuxuu sii soconayaa the full asigoo buuxsamaya the 30 days 30 maalmood haddii 29 la arkin dhagac wuxuu soconayaa 30 maalmood ayuu soconayaa waayahay kasii gaarna marka in sooth waxaa marka xaqiiqdii the ramadaan ramadaanku is on wuxuu yahay in the 16th day now hadda maanta waxa ay ku taagantay waxa ku beegantahay 16ka bisha ramadaanka so hadaba may Allah make us in ilaahay naga dhigo those kuwa procure in hela it is welfare khairkeeda ama ajirkeeda qow hela khairkeeda ilaahay naga dhigo anaa sidoo kale we hope waxaan rajaynayna to gain in aan helno the fate night hala and lilitru qadriga marka fate night hala haweenka nasiibka haweenka calafka haweenka nasiibka leh tulo qadri ayaa yiraahdaa that is on kaasoo yahay the last 10 days tamanka ugu dambeysa remain ay ka harsan the ramadan fasting soonka ramadaanka ah however sika saate it doesn't clear ma'ada the night haweenka is in ay ku jirto the fate ay tahalidaa ilaa tulo qadri haweenka ku jirto ma'ada balakin we must double wa ina laba jibaana ama laba laabna ama diligence hawa juhdiyeen ama dadaalkeena as in san u kasbanno the present xariirada abaalmarinta ama hadiyada from Allah Allah aan ka kasbanno marka therefore says adligid the last 10 days and tamankii dambe ugu dambeysa ramadaanku pray waxa la tagaynaa taajid salaad taajid ah toban maalmo ugu dambeyn ugu dambeysa an inu waxaan ku jira one of mid kamida the night one of the night mid kamida haweenada haweenkaas oo is well fired than ka qeyr badan 1000 year kumanaan sana so hadaba we must exploit waana ka faa'iideysanaa in that night haweenkaasi if God says inshaAllah genuinely xaqiiqdii ama dhab ahaantii the soul of waxaa ka buuxa welfare khayr ayaa ka buuxa so hadaba wait and see iska fiiri iska jiir some obstacles caqabadooyinka qaar ama dhibaatooyinka qaar of yourself ee naftaada soo wajahayo waqtigaasi markii la joogo waaye waxaan sii gudgalaynaa marka what about ka waran the festivals ciidaha of behind ramadan ee ramadaanka ka dambeeya ciidaha ramadaanka ka dambeeya ka wanaag la leeyahay there are waxaa jira two festivals laba ciidood those kuwaas oo akoot lagu magacaabo Eid al-Fitr iyo Eid al-Adha iyo Eid al-Fitr iyo Eid al-Adha iyo Eid al-Adha iyo Eid al-Arafada but laakiin the first Eid is Eid al-Adha ay waxay tahay Eid al-Fitr ay tahay that celebrates taaso celebration taaso dabal degiido tahay marka calaamad ama astaan u tahay the end of ramadan dhamaadka the end of month dhamaadka bisha when God see muslims muslimin to celebrate the waldagayaan a successful ramadan ku guuleysay ama ku guuleysashada ramadaanka of fasting and sonka and worship ee alaabitaanka marka waya fasting gabaan mareena fasting sonku is a one or mitka of the five pillars is one of amitka and the five pillars of islam shantir islamka there is also sidoo kale waxa jira various ayat in the quran quraanka that describes taaso qoreysa ama cadeeneysa
فاسل سونكا فور اول مسلمز دمان مسلمو هو مسلمين تودن هو اكو سو ماتشور اين كو قانغارا ان هيلث اناف كو فيو ام عفمات له تو دو اني سو ما ماركا سو فا سيدو كاله دي فول داي مالنتا او دمستران ماركا سو هادابا مسلمز مسلمين تو فاست وين سو مان اس تو اكت سو دقمان ام ودقانغليان اف وش بعابوددا ا تشانس وا فرصت to get closer ee lagu dhabaanaya to get ebe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.